waxaan rabaa hadda inaan inkastoo ay badiyihiin dadka way raalaanaysaan haddii aan xulxulo inaan aqoonsado dad aan ka degdegay gabar aada leedahay maxay mudan tahay in la xuso Fozi Calibaal waa gabar maxaa la yidhaahday isku xiriiriso xiriirka ka shaqeyso Puntland iyo Kenya aada iyo aada uga shaqeyso marka way maasantahay waynala joogtaa ugaas Xuseenna wuu joogaa ugaaskii kala mugaha wuu joogaa marka wuu mahadsan yahay marka hadda maxaan rabaa inaan martidii aan galo aynoo khudbeeyaan waxaana hadda rabaa inaan u yeero His Excellency Abdiwali Gaas former Prime Minister of the Republic, former Prime Minister, Republic of Somalia, and former President of Puntland State of Somalia. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام يا دمانتين آدي آد أيام وين ما هندق يا وين ما هندق يا جوفنر علي بنو قرنة عفلدن إقامة آد كوغر حضب بضن ee ku soo dhaweynayo madaxweynaha Puntland Sheikh Abdullah Haydani iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe iyo wafdigiisa aad baan uga mahadnaqayaa martiqaadka intiina kasoo qayb gashayna oo soo sharaftay wafdigana waa salaamaya waana mahadsantahay dabcan waxaan mahadnaqahay inoo halkan naga banaan ma jirto waa muhiim sida uu sheegay walaalkayga u dambeeyey macalin xasan xiriirka guud ahaan soomaaliya iyo kenya iyo gaar ahaan xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya jubbaland iyo kenya iyo jubbaland iyo kenyaba in mar walbaaba la adkeeyo danahaas guud ee naga wada dhexeeyana si wanaagsan loogu wada shaqeeyo waa muhiimadda uu leeyahay martiqaadkani waana rajaynayaa inay tahay sababta madaxweynayaasha u yimaadeen dabcan halkan iskama imaanoo dee fakeeshu kuma jiraana shaqay u yimaadeen shaqaduna waxa weeye in xiriirkaas la xoojiyo laga shaqeeyo horena loo wado for the good of somalia oo dhan iyo goboladaas gaar ahaanba anigu markaan xilka wareejiyey madaxweynaha waan u sheegayo xataa madaxweynaha waxaan ogahay dhibta uu ku jiro marka ma waco xataa tala fiican haddaan haya xataa ma waco inuu soo waco waxay weydiiye mooyaane sababta waxaa weye waxaan ogahay brasharka iyo shaqada adag iyo xaaladda soomaaliya ku jirto guud ahaan qofka mas-uulka ah meeshaa joogaahay dhibta haysata waxaan rabaa marka kaliya inaan hal arrin ku daro kaliya ah madaxweynayaal weeye dowlad goboladay joogaan dabcan mas-uuliyad gaar ah ka saarna walba gobolkiisa iyo shaqadiisa iyo horumarkiisa laakiin waxaan rabaa waxaan hadaa ayaa arkan aan gaaraan ugu sheego in aan si babliga u sheego oo maxay tahay mas-uuliyaddu inaysan ahayn jubbaland iyo puntland keliya laakiin mas-uuliyaddu ay saaran tahay mid intaa ka weyn oo ah tii soomaaliya nabadgelyadeeda horumarkeeda iyo dowladnimadeeda in la horumariyo dabcan hadda xataa saad la socotaan soomaaliya waxaa la rabaa in la aado doorasho 2020 2021
وضعت هذا أنت اللهم برأي أمو قتارا مجرته إذ كشقين إذا كلنا نوهنا مجرته مركا وحنسلاه يا هاي عويسكا قاركا ودن سارا وحايدين وهرية أو ربا مروا البابين كوهي سارا بس كحدا تاسو مالي وانا وين كوهي طبعا نفعين شواء سرقنا وانا أربع سما كوهي هذا اللي لكن وحارة جينا يا أنت إنا سيئة كيو أيار ربا ومركا قاركا حتى أي أركي وايان عد مسؤولين كسارا أنت أرنت هاس وانو قومين oo shaqadii rabay aan haynin ayaga ayaa raba in ay khasbaan oo force garayaan in Soomaaliya jaafican ay jaahad wanaagsan ay qaadato jaahad wanaagsan ay ku socoto insha Allah ee mar labaad iyo mar saddexaad man ka mahadnaqay martiqaadka aad iyo aad baad u mahadsantay soo baxay qasoo waa raadmudari hore dowladda federaalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya bismillaah raxmaan raxiim waxaana tahay hadda dadku waxay sidoo kale waxaan salaamayaa horta marka hore in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo governor Kagarisa Cali Bunow sida sharafta leh oo ugu fidiyey xaflada tan iyo qadadan ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubaland iyo wafdiyadooda runtii waxa weeye xiriir ka dhex yaala dadka iyo ehelnimada ayaa keenaysa in maaragtay xiriirkan ka dhexeeya ama dhexdeenna ama labada dalba aan mar kasta xoojino waxaan marka runtii ugu mahadcelinaya dadka kasoo qayb galay odhan anagoo dhan sharaf inoo tahay ma rabo inaan ku dheeraado haddii la yidhaahdo dadku waxay la tahay waxay u hamuun qabaan nimanka hadda fadhiya kursiga iyo waxa ay ugu horreyn lahaayeen dalka iyo dadkaba marka waxaan u soo saaray inaan u mahadceliyo gobolnarka inta kasoo qabashadaan naha mahadsan idin wixii la sheegay lahaa cadwood ayaa sheegay marba inaan ku noqdo siyaasad badan inaan ka hadlo hadda ma doonayo marka insha allah waa mahadsantiin umadsan yahay rais guddaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya gobernar Cali aad baad u mahadsan tahay waa runtii saddexdooda waanahay sababta waxaa weeye markii Soomaaliya la kala qaybiyey aniga aabbahay xagga Itoobiya u go'ay adeerradeena midna Gaarsu degay midna Baar dheer marka saddexdii waanahay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya aad baad u mahadsan tahay ma rabo inaan hadal badan meesha ka idhaahdo waxaan aada ugu faraxsanahay inaad madaxweynaha dowladda Puntland dowlad goboleedii ma waxaan dhahnaa dowladda Puntland way ka horreysay dowlad goboleedii waxaan wada Saciid inaad soo dhaweysaan si kalgacal kaliya laabah oo gaar u soo dhaweysaan sababtu waxa weeye ilaa maalinkii aan Jubaland aasaasnay Jubaland caqabad iyo dagaal bay ka bixi weyday meelo badan baa laga hor istaagay laakiin waxaa mar walba garab taagnaa Puntland baa garab taagnay marka waxaa nin baa wuxuu yiri nin xoolay maantaan xumaa aniga oo xaasle ku xiltiga xanaan iyo wanaag aniga oo xoogle waxaa xaggaa ka dhiganta markaad kaalmada u baahnayd ninkii ku kaalmeeyey inaad mar walba xusuusnaato haddaad wax kale u tari weydid waa mahadsan tahay tiraahdo u aqoonsatid ninkan abaal gudin waa gobmaah marka aad baan idinku mahadcelinayaa haddaad tihiin dadka ehelka ee Kenya jooga inaad waftiga Puntland sidaa u soo dhaweysaan waxaa taasi xoojinaya inuu madaxweyneheenna Jubaland
أحمد إسلام نوين لتشوغو حل دباندي سنة تردي فلادينتي إنه وحبا هادا حاجيسين هدو قرات كيس كشير تارو وكذا وحبا كما قضو لكن بشير مقتل بحاجة تشوغو ساحير نهايو إنه ما لها نصر دافو كينيا والله قراري لكن كينيا وكل حوال انكرا gabadha ka yaqaanada iyo sida loo hagaajiyay iyo dadka ehelka isku yimid waa mid aad ugu faraxsanahay mar labaad calaad oo mahadsan intaas aanu ku soo joojinay waamasta saaxarane hadda waxaan soo dhaweyn madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamud Sayid bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى محلة. هلو شرفك يدري شوين كلا قدسن. وعم كسو كوبي أنا إلى هذا مدن ياشا يمروين كقف والبا. مقامكم ماشي خفر ليو. يوم كل سلامي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن سيقوني وسلامي يا جبرنركا. iyo odigi ka dambeeyay iyo dhamaan maamulka Garissa iyo xilbanaanada reer Kenya ee qadadan sharaf tale noo sabeeyay runtii fursad fiican bay noo tahay inaannu isku aragno isku baranno wax badan oo bini aadamka ka wadaagaan kala qaadanno waa ku maad celinayna xusuustaas waxayna noo tahay dhiirigelin inaannu wada shaqeyno midaysnaanno waxa naga filaysaan yoolkeedan gaarno madaxweynaha sida khaaska ah loogu casuumay oo annaga reer Jubbaland mudnaanta koowaad naga leh maxay ila annagu deris baan nahay abtirsiino codka dhow baa la yidhi dad bafar tagta lagu kabaa mar haddii maamulka Garissa uu samaynayo Jubbaland haddeed qayb bay ku leedahay marka inaad sharaftaa samaysaan aad iyo aad baan raalli ugu nahay aad iyo aad baanna ku ixtiraamaynaa dowlad goboleedka ama dowladda Puntland waa mudan tahay in la xuso waa tusaalihii federaalka soomaaliya inaynu keligood maamul sameyno federaal maahane dhismaha qaranka soomaaliyeed ilaa dowladihii ku meel gaarka midda hadda jirto waa tiirka aad iyo aad waqtiga u geliyo sida madaxweynihii hore mudane Abdiwali uu sheegay mar walba madaxda Puntland waxay ka shaqeyn jirtay sida qaran soomaaliyeed loo dhisi lahaa xilligii annaga aanu jabhadaha ahayn waxay noo ahaayeen meeshaan ku shirno isu kaa keento qaranimada raadiso marka hadday Jubbaland garab istaageenna waa xaq waajib ah waxay garanayaan xaqa lagu leeyahay iyo inay tahay gunnad qaran soomaaliyeed oo hore u socoreysa haddii Jubbaland la dhiso oo dadka reer Jubbaland oo Soomaaliya dhan ka kooban la mideeyo oo halkaa nidaam iyo maamul ka hagaago qaranka soomaaliyeedna xoog bay u tahay ayaana sharaf bay u tahay waana hiil walaal weeye anaan ugu mahadcelinaynaa weliba xilligan taariikhiga ah sanadkan soo dhaafnay doorashadan galnay oo aad iyo aad runtii u adkeed sababtana ahayd dowladdii soomaaliya hoggaankeedii oo go'aansaday inuu wiji kale u beddelo nidaamka Jubbaland kaalintay ka istaageen iyo waqti ay geliyeen iyo hiilkay u sameeyeen waa mid taariikhi ah weeye waa mid mudan aad ku inaad sidaan oo kale ku ixtiraamtaan oo tiraahdaan walaal waajibkiisu gutibaa tihiin waan idinkaga mahadcelinaynaa intaa kadib mahadcelinta su-aashii adeerkay u lahaa bal nimankan shabaabka waa maxay xaaladooda horta Puntland iyo Somaliland
شبابك وكور ريان اسمه ذي مركا يقع عرضوي أنا عرضو لذا هاي يقع وحيد اسمين شبابك وشري اسمين ديال دير بانلق اللي كو يتوصنا لدي قال ميني أنا غو مغالو ينكينا قاركا قبرني قارنا هايستان دول كميقة هاي بلنا هايستان باي ماملو يقع اسمين مركا وقود أحلو لسيدي بمولو تعالينا وين يقع الرئيين أيها هرطا يقع بصدي ودك لكن الزبونات دول قلت كبوت لان هي معمول كاكلا سومالي لانو دقنبا ايو طبنان سنة شريبي بشعب كابور مينبا مرك الشعب كي هي معمول كي ايو قد ديگان كاتشوبتي ايو مليسان بيسكا عليان عقبات دي كاقاي مع الله حقان يوصف فيدان حقان كينيا هدي دولة دي واجرت محا يوصف قداه يوصف قلان مرك عانيقا فكر كان كهستو ما دام أنا حدود دخولنا والله هي ديجان كاس أنا هل كان كحصو حوي هي ذا هم نجا أوكي أو كرجع سكو خبرة شعب كلا ديال مان وأن لو ذاكين ما ملاذي يا شعبك شعب كي ركية يا ما ملاذي كتشري لما هنا كاشن هنا كارين كقطان لديال الله كشبابك لكن عيدا كي أمانكم بس هو كوبي إنه لا ديال مان مركز أدرت هذا الفرصة هلأني الشعب في سوغران كده إحنا رضان مركز معمول كي شعب كا كعلها أو كورجين لها أنا وصل كارم كراهين لدجالن كي أرجع حساب مركز دي فكر كان اللي بدله الله قاطع أرجع حساب عالمية أدو قطبير حيلات بدن أو الشعب كي يا معمول كي هذه هم نجلا إسكاشران وهاي رضت هاي إن لبابين كرو لجن هرتين كرو مرك هالكائن فكر كلون بدلو بام فرصة ده المانتا كأقدر صن لها إن أنا جانا حيال ذي عن كبر أنك ويا توانك السنة أما لو يتوانك السنة ردي على مين دبعا وحبلا بام كيف بدير دونا بسمعها يا جهاد العصوبة شبلان سكران تعامل كي إذا لك عشان دونا هدي على إنه أدي أدان مدن الجبر المرور اللي فيهم علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.